maskaxda iyo neerfaha ee kamil neurosurgery center. Xaruntani kamil neurosurgery center ee xarunta qalliinka daweynta maskaxda iyo neerfaha ee kamil ayaa xarun si weyn loo qalabeeyey iyo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan gobollada bariga Soomaaliland. Mayorka degmada Burcoysi duwa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Tudheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco ayaa mid mid u booqday qaybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay xaruntani caafimaad ee kamil, waxaana mas-uuliyiintaasi ay bogaadiyeen aasaasaha xaruntani oo ay ku tilmaameen shaqsi inta badan u taagan horumarinta caafimaadka gobolka Tudheer. Munaasabad ballaaran oo lagu dahafurayay xaruntani kamil oo lagu qabtay hotel haas ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad kulmisay maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka, dhakhaatiir iyo guud ahaanba bulshada gobolka Tudheer. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay qaban doonto xaruntani aasaasaha xarunta caafimaad ee kamil Dr. Cabdiqani Xasan oo Jaamac, waxaana ka mid ah hadalladiisi sidatan: halkan soo nimaaday tahay oo kulay inta u horeysa oo sarfiskan aan soo bixinay oo aan daa furanay cusub. Marka sarfiskan waa neurosurgery-gu waxa weeye qalliimada iyo farsamo walba oo u baahan wixii aynu ku saxayno xanuunada ku yimaada maskaxda bini-aadamka iyo neerfayaasha. Maskaxda waxa weeye jirku meesha aynu ugu qaalisan aynu bini-aadamku nahay, aynu nolol walba kaga duwannahay, kulli badqabkeeda iyo wixii kusoo kordhaynaynu si dhaqso ah weliba looga shaqeeyaana waa waxyaabo muhiim u ah nolosheena iyo horumarkeena iyo sii jiritaankeenaba. Taasaa nagu kaliftay inaynu hawshan aynu galo oo aynu adeeg bixin kan cusub soo kordhino. Kulli dadaal badan baa galay oo waxaa galay haddii ee biidankeeda leeyahay dhaqaalaa galay oo howlo badan baa galay. Inaad ogeysiin aad bay muhiim noogu tahay si aad u isticmaashaan, waayo waxaa la yidhi haddii dahabdaaradaada ku aasan yahay oo aanad hubin kama duwanid maaragtay kii qur-aanku sheegay ee malabkii maaragtay dabaalkii malabka xambaarsanaa. Markaas hawshaa soo kordhay waanu aan idin ogeysiinaynaa in la isticmaalaan dadka waanu ku boorinaynaa intii meel kale loo doonan lahaa. Kaga darna marka meel kale loo doonanayo waxay kaga darantahay waxa weye waqtigaasi saameyn badan ku leeyahay maskaxda bini-aadamka. Mar walba dhibaato ku socoto waqtiga ay kusii jirta dhibaatadaas waxay u geystaa dhibaatoreed. Marka maskaxda waxay kaloo kugeysan daran tahay cid walba maskaxda way ka jiran kartaa, ilmaha yarba ka jiran kara, waxa weeye qofka dhalinyarta xoogaaba ka jiran kara, qofka weyna xanuunadalaba ka jiran kara, weyda uurkalaba ka jiran karta, cid walba khatar bay ku jirtaa. Waa wax markaas safety-geenii guud iyo maaragtay badqabkeenii guud runtii kula saameyn weyn. taasaa nagu dhiirigelisay inaan dinayno hawshan aan galo iyo wax kasta oo ku yimaada maskaxda. Waa xarun runtii specializer center oo takhasuskeeda leh. waxaan ka hawlgeli doonaa haddii ilaahay idhaahdo dhakhaatiir kusoo takhasusay neerbaha iyo qalliinka neerbaha. xaruntan runtii waxaa hirgeliyay oo furay oo ku tabcay Dr. Cabdiqani Xasan Jaamac oo runtii aynu wada garaano xarumo hore oo waaweyn gobolka uu ka hirgeliyey oo ay ka lahaayeen daaruxanaan ururyo kasta oo magaalada Burco joogta runtii ay garanayso. Wuxuu noo furay Burco Imaging Center oo ah yaduna xarun xagga imaginka. Tanina waa tii saddexaad Kamil Neuro Surgery Center. To the central nervous system, the spine in the spinal cord. So when we start our service in Kamil Neuro Surgery Center, some of the basic services we are going to give are I will describe some of them. It's just some of the basic and the commonest ones. So the primary, probably the commonest, will be neurotrauma. Neurotrauma is common. It's common everywhere. So it can be simple skull fractures or hematomas in different parts of the brain. So such kind of problems, if they are not addressed correctly and timely, they can lead to, you know, this. The other commonest care we are going to give is related to stroke. And Cabdiqani, waxaan leenahay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waana kugu ducaynaynaa run ahaantii.
waxyaabo badan maaha dee tii u horreysay iyo hawshii u horreysay ee ma garanaysaa baahida gobolka ka turjumaysa ee uu cabdiqani keenay gobolka gobolkan oo ku xidhan sentarkii ah soomaali oo dhan sentarkooda ilaa etoobiya iyo hadday tahay soomaaliya iyo hadday tahay somalilandba waxa weye waa sentarka waxaana cabdiqani uu soo kordhiyey waxyaabo badan oo hore oo aad iyo aad loogu baahnaa dhaqso kale oo loo baahnaa oo muhiim u ahaa gobolka tabdheer waxaan leenahay jasaallah kum khayr cabdiqani mar laba masdexaadba intii aad hore u waday imikale inshaallah ku soo kordhisay waanu kaaga mahadnaqaynaa waxaan ugu faraynaa umadda meelay daafaha joogto gobolka tabdheer iyo kuwa ilaa xuduudda inalalaho dhamya way ka faa'iidaysan doonaa insha allah waana gurguna jixi doonaa cusub dhaktarku waxa weeyaan iyo gobolka tabdheer oo dumarku aanay iskuma dhintaanoo xaaladiisuba iska ayyihiin ay iska weerariyoon tahay ayay ilaahay dhaktarkan cabdiqani noo keenay marka waxa weeyaan doctorka way u ducaynaynaa waxaan leenay somalilan xaggiisa iyo maaroda dadkaas wataa dhexda nafta kaga baxsay markaa stroogu ku dhuftaa anba ayn de maanta haddii dhaktarka etoobiyaanka uu inoo keenay wa maasha allah weeye aad baan ugu mahadnaqayaa cabdiqani dhaktar cabdiqani oo soo kordhiyay cisbitaalka neurosurgeriga oo gobolku aad iyo aad ugu baahnaa oo ah meelaha uu caafimaadkeennu ka jilicsanaa runtii sida halkan ay dhakhaatiirtu in badan ka sharxeen maskaxda xanuunadeedu way ka duwan yihiin xanuunada kale waanay ka halis badan yihiin mar kasta oo qofku dib u dhaco waxaa la yidhaahdaa dhibka hore gaadhay primary baa la yidhahaa ama dhibka koowaad waxaa kasii daran kuwa secondariga ah ee marka dambe haddaan qofka wax laga qaban sii dhibka sii badinaya marka u horeysa waa xaflad aynu baarigayno cusbitaalka cusub ee inoo soo biiray bukaano fara badan oo in badan sii socon jiray oo intooda badan ay ku gaari jireen iyagoo maaragtay ama aan gaadhiba jirinba inta ambalaaskaanu saaray dhexda laga soo celiyay way tiro badan yihin marka deetaasina waxaa laga raysanayaa bukaano badan oo adeeg ugu jiray 300 kilometer oo arka ugu dhow in maanta burco looga furay maanta waxaan u joognaa camin neurod surgery baan u joognaa center kolle cabdiqani waa ragga bahda caafimaadka uga firfircoon waayo waxaa runtii saddexaad ee baahi loo qabo ee uu gobolka ka furo kolle dadku togdheer quray ka hadlayaan aniga agaasimeen cusbitaalka noogu badan oo ambalaasyaan gacanta ku hayna waxa weeye qofkaas waxaa ku dhacay maskaxda dhiig kaga furmay dhiigkarbaa ku dhuftay koomo ku jiraa maskaxda stroke baa ku dhuftay waxbaa qalashay waxaas oo dhan waxaa sababu ah markaas inaanu xaruntani aanay ku oolin gobolkeen sidoo kale gobolladii waxaa ka jira iyaduna bariga ay naga xigay xarun iyaguna ma leh innagu 300 dheeraad baynu sii soconaynaa iyagu 500 waxay sii soconayaan 1000 bay sii soconayaan xarunta waxaan rajaynayaa insha allah inay daboosho tabdheer iyo gobollada bari iyo wadamada wada xuduudka inala leh dee laba wadamaba xuduud inala leh soomaaliya iyo insha allah waxaan rajaynayaa inay daboosho biniaadamka uu marku nool yahay naftu ku jirto baahida koowaad ee uu qabaa waa caafimaad inaguna markii aynu magaalownay waxaa dilaacay xanuuno badan oo aynaan berigii hore la noolaan jirin